konton iyo sagaal guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada cirka Soomaaliya oo ku beegan maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda loogu dabaaldegay ciidamada cirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir dowladaha wasaaradda Gaashaandhigga, taliyaha ciidamada cirka, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka. Taliyaha ciidamada cirka Maxamuud Sheikh Cali ayaa ka hadlay taariikhda ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliya. Ana waxaan kaga mahadcelinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qaybgashaan, aad ogolaateen inaad noo timaadaan, qorraxda nala fariisataan, nala aragtaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa ciidanka cirka saraakiil xigeen Alifley, Dabley, xaasaskooda, caruurtooda, meel asay ku nool yihiin. Inti dhimatana Allah u naxariisto. Hadda ayaan ubax dhigi doonaa haddii Ilaahay yira markii arrintan noo dhammaato. Laba nimo ugu dambeysay hadda bishaaray waxay ku dhinteen Maxamuud Maxamed Cusmaan Baasaale Jarmal buu ku dhintay. Injineer Cumar Xaaji Cali Jimcaalana wuxuu ku dhintay muxuu ahaa Toronto. Allah u naxariisto iyagay intay ka horreysaba. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Daahir Aadan Indha Qarshe oo ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu hambalyo u diray ciidamada cirka meel kasta oo ay joogaan. Xafladda ciidanka cirka bliis kelmadaha lagaa siiyo. Waxaan u lahaa wax kale ma ahayn dhammaanteen inuu na xasuusiyo xoog dalka Soomaali siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay inuu dareemo annagana na xasuusiyo waayihii quruxda badnaa ee aan soo marnay dhammaanteen si at least aan niyada uga faraxno oon aan waryaa rajaan leenahay shaal halkaasaan joogi jirna berina waa u noqon karnaa waan u noqonayna waxaan aaminsanahay inaan u noqonayno haddii Ilaahay idmo. Intaas markaan idhaahdo waxaan leeyahay sacad wasiir wasiir dowladii wasaaradda Gaashaandhigga nala jooga waa kugu soo dhaweynayaa odayaashaan hore nala yaabin. Wasiir dowladaha wasaaradda Gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa oo munaasabadda isna hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka Soomaaliya ay leeyihiin taariikh lagu xasuusto isla markaana dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii ay ku horumarin lahayd ciidamada cirka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan wada ogsoonahay madaxda dowladda iyo qof kasta oo Soomaaliya inuu ogsoon yahay inuu yahay udub dhaxaadkii ama tiirkii uu ku istaagayay dal aan ciidan lahayn dal maaha. Siyaasaddu wax fadhida maaha, waa aara iswadaaranaysa iyo mabaadiiska soo horjeeda. Laakiin waxa ciidanka nageeya ee hayaa, waxa dal nageeya ee hayaa, ee adkeeya, ee xuduudiisa ilaaliya, ee sharaf iyo karamadiisa ilaaliya, waa ciidanka ciidamada oo kala duwana. Waxaan hambalyo leeyahay munaasabadda 19-aad ciidanka cirka, taliyihiisa, taliye ku-xigeenada, saraakiisha Alifleyda, Dableyda iyo xaasaskooda. Sidii taliyuhu sheegayna waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota, munaasabadeeda inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican ka barwaaqo badan wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyeyna annagu xal u helnay inuu Ilaahay na gaadhsiiyo sanadka soo socda. Waxaan jeclaan lahaa maxaa nin gabayaa wuxuu